gobolka ku galay wadogtiino gobolku maanta xaaladiisa nabadgeliyo waad ka war haysaan haddii aan waxaan la shiray guddigii 3 ahaa ee gobolku ay soo xuleen shir balaaran baanu galnay waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada gobolka ay ahayd waanu way warrameen warbixin dheer bay siiyeen beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii uqaashoodii guurtoodana si gaar ah soo aragnay maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalay magaalada Laascaanood maanta waa nabadgeliyo wax dhibaato hadeer ka jira ma jiraan wixii aanu ka wada hadlaynaa waxay ahayd sidii magaalada nabadgeliyadeeda iyo dhibaatooyinka waxa weeye haday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo hadii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen in waxa soo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado waxa soo dhanna waxa weeye guul bay ku soo dhamaadeen magaaladu waa nabadgeliyo weeye dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada sida waxa weeye aad isugu xirantiin isugu xidhnaada waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh dibka colaadu leedahay waad garanaysaan dhibaato in idinku filan waad soo marteen maanta anigu garaad nabadgeliyaan ahay garaadkii gobolkaan ahay nabadgeliyaan ka hadlaya colaad ku baaqi maayo way kuwa halka ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyana waxa weeye dadka ay dantooda ku jirtaa shacabka reer Laascaanood hadii ay haween tahay hadii ay dhalinyaro tahay hadii ay uqaal iyo guurti tahay hadii ay beeraha tahay iyo hadii guddigii 3 la sameeyay tahayba intaba waa is aragnay ilaa 7 saacadood shirar badan baa noo socday meel fiican baan wasla dhignay waxa weeye nabadgelyada hal ilaaliyo reer Laascaanood saxaafadana waad aragtaan dhamaantood shir gaaran wada galay ina waxa weeye in wixii wanaaga iyo wixii horumar ka shaqeeyaan baan isla qaadanay maamulka gobolka waanu saragnay intaas shirkaygu maanta ku eegyahay wixii dambe ee soo baxa ilaahay sharxay naga ilaaliye soo kordhana dib bayna ka wada hadli doonaa colaadaas maanta taaganna waxaanu jecel lahay in nabadgeliyo iyo isfahan iyo safagarad iyo hadal lagu dhameeyo wasalaam